بسم الله الرحمن الرحيم وعن صاحب بيال هلكن ونحرك وررك كسو دوادا برامشرات كنا قدبادينا نوحا وقدر حولان ورركي وقدن بيي هول قلادة الدقال كسو عانية قبلادة دلك الصومالية كانت دنكا كوحدة الشباب ورربا يسكسو دبادعية حقبا سوق قدبية سيدو كلانا سوق قاري ورقبت كنحرك وررك halkan ayaan idinku ugu soo gudbi doonaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda oo deegaano hor le kala wareegay dagaalyahanka ka tirsan al-shabaab ayaan barnaamijkeena idinku ugu soo gudbi doonaa waxa ay noqdeen deegaanada soo galaya gacanta dawladda kuwa talantaali ah awoodda kooxda al-shabaab ayaa la tusay shacabka Soomaaliyeed heerkay gaarsiisan tahay waxay dawladdu cadeysay إن كوحدو أي تاي كوو وح متريالة أو آنا اللهين وح أوودة إن أي دادك عبسي قليان موياني وادا واندونتان إذن كدولادة فدرالك الصمالية أو سيدو كالاللابية طوان مالمود كي ديب ديب أولو ريجي ديغان مهيمة أو لغا قبصدي أيان برامشكي نايدي كوبوسو قد بيدونا صاحب بيال داوديال برامشكان وحان سيقارة ديرادو غساري دونا dagaalada ka dhanka al shabaab ee ka soconaya gobollo badan oo Soomaaliya oo shabeelaha dhexiye hiiran ay ugu horeeyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxib soo dhawow muqaalkeena la garay laagtu waxay naga saacideysaa in muqaalkan uu jaro dhowr kilometir saaxib fara badan uu gaaro warbixinteena ay helaan saaxib go'aami muqaalkan in uu dheeraado sidoo kalena uu gaaro meel sare adiga ayay kugu xiran tahay daawanaya warbixintan laagta ha ka caadisin ana hilmaamin saaxib muqaalkan si faafi oo si share garay inagu soo biir si aad nooga mid noqotana subscribe ino saada channelka fura gambaleelka mahadsanid aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyay ee howlgalada dagaal ee ka dhanka kooxda al-shabaab kuwaas oo ka soconaya gobollo fara badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo kala duwan ka bilaabay deegaan ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe. Deegaanka Ceelmuruq oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen dagaal la'aan ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo ay ku baarayaan guryaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee soo galaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya intaba. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago wax kasta oo dhib keeni karaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada illaa iyo inta ay kala wareegayaan Runilgood oo ah deegaanka keliya ee al-shabaab kaga hareen gobolka Shabeelaha Dhexe. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii al-shabaab laga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigooda ugu weyn ee gobolka, kaasi oo ay ka soo abaabuli jireen weerarada iyo sidoo kaleba qaraxyada. Howlgallada dagaal ee socda ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo taariikhi ah iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh kuwaasi oo sanado badan ay maamulaysay kooxda al-shabaab. Al-shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana wararka ay sheegayaan in laga wada xurayn doono toddobaadyo gudahood. Sidoo kale waxaa jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ciidamada ah ee isgarabsanaya deegaano ay la wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa deegaano hor leh kala wareegay kooxda al-shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka kala dhacay Shabeelaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya ama ku waramaya in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galeen deegaanka Alkoothar oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe,
halkaas oo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waa Yuusuf Raage ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay dhowr jiho ka weerareen deegaankaas oo ah mid istaraatiiji ah. Waxaana ku sugnaa xubnihii Al-Shabaab ee toddobaad ka hor laga saaray degmada Aadan Yabaad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Odawaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, ujeedkoodana uu yahay in kooxda laga saaro guud ahaan gobolkaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta ayaa howlgallo culus ka sameeyay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jiinka Webiga. Ciidamada Huwanta ayaa qabsaday deegaanka Xamiirgaab oo dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Buulaburto iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi. Sidoo kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dib u qabsaday goof gaduud Buurey, halkaas oo toddobaad ka hor ay dagaal kula wareegtay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa nuxurka wararka u sheegay in haatan ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan halkaasi, waxayna saraakiisha dhankooda sheegeen in ay ka hortagayaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guluf ka dhanaa Al-Shabaab ka waday gobollada, kaas oo deegaano badanba looga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ku soconaya kooxda Al-Shabaab ayaa waxay yihiin kuwa markaasiba xad-dhaaf ah. Haatanna sidoo kale waxaa la soo warinayaa oo warqabadka nuxurka wararka soo gaaraya xog sheegaysa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya 12 maalmood kadib dib ula wareegeen deegaan muhiim ah oo hore looga qabsaday. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa 12 maalmood kadib waxay dib u qabsadeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Bay, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay dagaal kula wareegtay bilowgii bishan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ciidan badan ku dishay deegaanka Daynuunay maalinkii ay qabsadeen deegaankan, maanta ay dib ugu laabteen ciidanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxday deegaankan iyadoo uusan ka dhicin wax dagaal ah, si la mid ah sidii 1-dii bishan ay ciidanka dowladdu uga baxeen deegaankan Goofgaduud Buurey. Maanta gidinkii hore ayaan la wareegnay Goofgaduud Buurey, mana jirin wax iska caabin ah oo Al-Shabaab aan kala kulannay, ayuu yiri gudoomiyaha deegaankaas Cabdiraxmaan Isaaq oo la hadlay idaacadda VOA-da. Dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaankan soo galeen ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo fariisina ka samaystay hareeraha iyo gudaha deegaanka. Sidoo kale, waxaa saldhigyadii ciidanka ee deegaankaasi ka socda dagaalo ama dadaallo aan dhehe miinooyinka looga saarayo, maadaama kooxda Al-Shabaab ay caan ku tahay in ay miinooyin gelisaba deegaanada laga saaro ama ay isaga baxaan. Dagaalada ku soconaya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kala imaanaya ama ka kala imaanaya maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa noqonaya kuwa markaasiba talantaali ah. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasiba sameynayaan iyagoo koox kooxa inay isu soo hubeeyaan oo ay soo gaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasiba ku sugan fariisimo kala duwan. Lama garanayo, lamana yaqaan halka uu saldhigan doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa la aaminsan yahay in awoodda dowladda Soomaaliya aan loo babacdhigi karin tan Al-Shabaab. Waxaana xilli kasta shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, siyaasiyiintuna ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab maalin uun laga adkaan karayo oo laga saari karayo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo lagu wiiqayo awooddooda xeelad kasta oo dowladdu ay awoodi karayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan
sidoo kalena ay u midoobaan la dagaalanka kooxdan iyo sidii looga sifeyn lahaa gudaha wadanka Soomaaliya. Saaxiibayaal daawadayaal nuxurka wararka ayaa inagala socoteen, nuxurka ayaana inaga daawanayseen. Waxaan idin xasuusinayaa in muhiimad gaar ah ay noo leedahay in muuqaalkan la garayso, sidoo kalena laagta haddii aa hilmaamto muuqaalkan waxa uu ka dhigan yahay inuusan gaari karin muuqaalkan weyaane saaxiibo badan. Gaarsii saaxiibadaada kale oo la garay, sii sheer garay oo sii faafi inagu soo biir oo subscribe inoo saar jaanalka Fura Gambaleelka. Mahadsanid, nabaddiino.